بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا شهر مركة تي في كسو دوا مركة برنامج كينا وحيلي لهذا شكري كتشر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد ما أنت برنامج كينا وحكو ساب سيهي هذا كهر سيدي أو هذا الني violence كو within the community your victim's perspective مانت دتكي أو أيق victim كأها أو دعذين كان كود دعذي هذا كهر أوبد كواي حبط أما أوبد كحريهين أكهل لنا داود ياشي بشدة نقد داونة سيتيفيكا يو دتك ماشة نقد سوق قبل آدي هذا نقوم هاي الدنيا يو سيدا نوسكتين برنامج كان أنتو بلعبن وحنوي ماذي مانت Toronto Police iyo Victim Services. Toronto Police waxa ugu cazunne maanta inay ka hadlaan waxyaalaha uu qabanayaan ee service ka oo ku saabsan bulshada Soomaaliyeed ee ubad ka kuwaye habadda iyo sida arrimahan loo xalinayo. Marka askarta information in siiyeen in insha Allah waxa ku soo dejinayna website ka information oo ah sida dadka Soomaalida bulshada uga qayb qaadan karaan oo caawin karaan runtii waxa jira askarta caawinaad anaga kama helno bulshada there is no community involvement marka guriga way maano especially waalidiinta information ama siyaan mana la hadlaan anaga we are here to help ina waxaan wax ka caawinno ko ana waxa u sheegay in bulshada naga soo gaartay in kalsooni darro jirto oo askarta negatively in dad keen oo impact gareen ama arurta la garacay ama qaar xiriiriin marka way adag tahay in ay kalsooni ku qabno system oo awalba nafeel gareen maanta marti sharaf waxa igu ah dad takhasus waxaan ku takhasusay barnaamijkii hore waxa keenay community organizations waxa keenay criminology iyo probation officer lawyers iyo other people oo waxaan ku takhasusay maanta waxa go'aansanay inaan keenno waalidkii ee arintan si aad u saameysay also masajidka and who's here to talk about marti sharaf waxaan u amarka Dr. Maxamed Qasim Maxamed Yusuf oo abbe u kuway xabad ah Fatimo sister Fatimo ayay wiilka xiran yahay hooyo waxaan la joogto ilaa uu xaris wiilkeed la dilay 2016 ayaan iyo waxaan la joogto Suuban Cabdullaahi Suuban waxay qof aad iyo aad activist u ah oo bulshada kala soo kulantay waxyaalo badan oo la socoto waxa meesha ka socdo magaalada Toronto gaar ahaan anoo ku dheeraan waxa ku bilaabayaa bi idnillaahi alkariim Dr. Maxamed Qasim inuu naga waramo Somali Task Force ka iyo arinta ka qabanayaan Dr. ka he's very liberal wuxuu yiri gabdhaha ku bilaab laakiin Like we want to start with the professor being the lion kitty. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aaw ina hadu ma ahayn ma qornayn markii waa la soo sheegay saaxiibkay shaqo abuu ka masajidka ayay yiri shira jira ina ka tabayshin arabo arintan yusufka taatiina shaqo kale ano ka hadlay waa is aragnay waa arin very close to my heart diigan daalanayo waa wax aad iyo aad iyo aad loo qosay waxaan rabay kaliya inaan wax yar ka taabto task force ka jira waa masaajidyada ee Toronto iyo aqoonyahanno oo gacan siinay initiative kan waxaa iska leh masaajidyada annaga ma lihin annaga waa gacan siinay mushkiladana haysato waxaa waaye basically caruurteena oo bil kasta dili oo aan caafin waa mushkil xanuun badan leh caruurta imanaysa ma aha inkastoo la tilmaamo caruurta inay gangs yihiin caruurta imanaysa waa caruur kooban oo dadka dilayana ku badan yihiin inay yihiin soomaali
عرونتها اللي مانا زال صومالي إتها ما يالا أنا بضيء عرونتها الودي لو مدوم صومالي إيه مدوم كرونا سلاش بوهرس أسوي جيرو وحاول محال لودي لعرونتها محاكي يعني عرونتها إيه يموت دلت قام ونصيب درق وحاوية أنا قل أز كوميونيتي واقفي سنة مثال وحالتي أنا عرونتي ودير والبيت والأطقاء والأصل as a community that was paralyzed on that illa bifikra al gadila sawta lama fahamsan ina wax ka qaban karno hata shakiya ka qabno waxa rankii ana ii sheego inta research aan sameeyay aniga nafteeda inaan ogaado cabi su'aal aan isweydiiyo waxa weeye waxa jira dadka waxa ku jira darafta waxa loo dilay waqfiga qarin لكن حاول أنا كليه فيلير أنا يا ولد بس عملت هذه كليه ما درست استعمار أما كذا فاش والله وما راح كله كوميونيتيز ككله عملت نبك عملت وين طبعا درست وين كذا وين استعمار فرنت الفيلير وين الفيلير بس عملت وين في كتب أنا أنا ما قاومنا لكن حق وين اليودي لما سأل عجيب ما دكتور قاسم وحاسلاب annaga mar qofka markuu dhinto waa la aasa sida tartay waa la geeriyooda markii taxsida laga baxo waa la ilaawaa misna taxsi kala nootaada arrinta hadda nooga imaatay horumarka tv dadkana weydiinayaan maxaa uga hadlaysaan mawduucan mar kasta wayna badanaysaa ayaantiya ka hadalna ilaa hadda la joogo lix qof oo kale taamaraynaa marka maxaa is leedahay dadkeena ma waxa way dad oo ka daba tegin dadkooda markii dhintaan maxay askartii waxaas the way they taking it lightly okay mushkiladu marka aan ii sheego magaalooyin waxaan xaliya communitygan wadanna ugu waa inaan aaminnaa inaan xalli karin tan labaadna rool ajna aan xiyaaya marka aan isweydiino inaan fahmno waa caruurtaan maxay ku dhimanaya caruurtaan uma dhimanayaan inay ku jiraan caruurtaan waxay ku dhimanayaan waa hubka iska basically they are armed waxayna qabaan street code oo qaldan most of the kids waxaa loo dilaa because of this waa kuwa ay qabaan drug trade-ka xaafadaha aan kan ku noolda waxaa ka badan xaafadaha ku yaala suburbs you know that that's amazing laakiinse caruurtaha waxay ku jiraan area oo wax la yiraahdo social networks qabaan oo gangs ku jira waynu hubaysan yihiin street code waa qabaan waxay isku dilayaan waa hubka ay haystaan in street code That's what they call the game? Game. The game, okay. So, drogada iyo khamrada iyo markii laga hadlo substance abuse is a Canadian problem. It's not just Somali. Ha, ha, exactly. But it's not a Somali problem. Yeah. Having guns and a street code that's totally wrong is our problem. Okay, Dr. Muhammad, Mahawi services ka masajid ka wax badan dadku qartaan. Mahawi services ka iwaaridinta u baahan yihiin hadda. Oh, there is some sort of breakdown, meaning qofal ba markii la wareysto dad qaar ka dhiraadaan anaga waxaan caawisa community ga. Anaga waxaan caawisa walaalahayna dariska. Maxaa kala tooro? The research waxa cadeynaysa the best way to tackle an arrest on the wa initiative for communities. People in their neighborhoods to take on the problem. This is a very complex problem to have to handle, but a partnership between the community, law enforcement, and services. We need a partnership. That partnership cannot happen unless we get our acts together. But I never ask for mama, this we don't have a man. So what to ask for the main team, I will have to kill the other man. I never ask for the moral voice of the community. There are strategies that develop in Allah communities that succeeded and prevailed from not see an acceptable. But strategies are there. However, we started the task force, we are conducting meetings in Melbourne and Ottawa to pass the message. In where it was possible, number one. Then we had the strategies in Malika. Like, we cannot do that unless the government, especially the local government, to be a partnership. One of the biggest mistakes we have is a TPS, including
the chief. To blame the victim is the family and the youth. This the research is not right. It's not right, but the thing, the feedback that came from the police, right? Marka wareysanay wixii ilaahdeen waa loo sameeyay Soomaalida task force oo tagnaa division 23 waxa way xafadeen Soomaalida u badanyeen wixii ilaahdeen balac badan aan ku baxday laakiin meel wax gaari ma jirto ma aragnay anaga sida bulshada dadka la wareystay task force kaas dadka qaar kood ma ba ka warqabaan it was not done right the way it is done it has to be a community based task force meeting the task force also cannot be a TPS task force. It has to be a higher level where you have people from the Justice Department, all the services. Look at it. You cannot solve this problem unless it's on the policy agenda of the mayor. It's not a 23 division issue. This is a provincial issue. This is a city issue. But they're getting the heat at the 23 division because they get the most calls, right? So we're law enforcement. They're there to act. They're law enforcement. So failure, they're not saying just waridka. The whole system failed. And all angles in laga soo qabto. Masajidka is doing their job, and Sheikh Abubakar ilaahi khairasiyo, he's one of the few men or community in the Kamida that does above and beyond. Manta wuxuu noo balan sanay inuu xaqaan noogu yimaado. Laakiin uu iman kari waayey, because meel kale looga yeeray oo urgent ah. Dad is haysto kala qabanaya waxyaalo badan. Dr. Qasim waa ku soo noqonaya insha Allah ta'ala. Hadda waxaan rabaa inaan ku wareejiyo maamada Fadumo. Fadumo Sheikho, wiilaa ka xiran hadda 4 sano. Okay. Wiilka waxa la yiraahdaa Cabdi. Cabdi Sheebo. Fadumo Maxamed, insha Allah ta'ala ku soo dhawo mikrofoonka waxa iga warantaa xaafada degan tahay wiilkaaga. Hadda kor hadii la xiray ama hadii aanu xiriyay ee case ku socdo. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magay waa Fadumo Maxamed, wiil baa iga xiran 4 years. Waxaan deganahay marka la iga xiray 5 Bellevue, Western and Lawrence. Wiilkay waxaa lagu xiray Bustoole. Bustooledii markii loo xiray lawyer aan qabada. Lawyerkii waxa ahay aniga low income, waxa ahay laga lihiin. Lawyerkii markii gabdhahay iga turjumaanayeen, wuxuu dhahay adiga hadda lacag haysat, wiilkaaga wixii lagu xiray Bustooledaas waa la soo daan karaa. Lakin hadda lacag haysin $30,000 ama wax lagu qaban karo maale. Markii waxaan dhahay community-gaygan aada. Community-gina waa tagay, wiil ayaa iga xirnaa dhahay Bustoole baa lagu xiray, waan xiraynahay wiilkaygan dhahay, lawyerkina saambay dhahay wax la ii qabtay. Ma jiraan community-gayna waa fiican yahay halbil inaan iskugu imaadaan oo macnaha sidii migration ama u shaqeeyaan hooyooyinka dhibaataysan kuwa aruurta lagu dilay in wax loo qabto aruurtayna marka hadday xiran yihiin xataa markaan fiisadeeda aado $300 aan ku bay liis aan ka raadi hadda kor maraa la idhay waa la kansala fiisadeeda maanta ma shaqeynayso marka dhibaatadani haysato waa u jeedaan gabadheeda oo 2007 March 22 guriga ka baxday wiligeeda habeen 2 saac ma maqnaanin 3 saac markaan waayay askartaan waayay gabadhii ilmihii ingiriiska saayna waayeen aniga hooyo single mother baan ahay awood ma lihi aruurtay baa ii hadashay gabadhii 3 saac guriga ma maqnaan jirin booliska waa aanahay booliska markay gabdhii kale waceen waxaa la la raadi askartii guriga imaatay gabadhi waa la soo waayay ilaa habeenkii dhan waa la lacay subaxdii neen u qaway imaaday waxay dhan gabadha waa lacanahay neenteed waxa la ii keenay gabadheedo mid ah oo xirig inta ugu xirin oo wajiga doon oo madoobaaday oo la dhahay gabadhaadu waa dhimatay biyaha baadigeeda keen ilaa hadda waxay sabtay ku dhimatay wax soo saar maal wiilka jeelka iga jiro luga lagaga jibiy idig baa lagaga riday wax ka qabta maal hooyo inta ilmaheeda dhahda soo boogo $300 ka bixiso meeshiina la dhaho ee wiilkaaga ma arki kartid fiisadeedaada waa ka salnay dhibaatadani haysato hooyooyinka haysato kumaliitigayna waa inay u shaqeeyaan hal meel isku imaadaan haddaan Soomaali Maxamed nahay oo maanta ma aragtay oo xaq na qaano oo Ilaahay na qaano oo Rasuulka qaano waxaan jeclaan lahay hooyooyinkeena si boorti garee dhibaatadu inaga haysata aruurta si galmaadar baacay awoodaan looyar ku qabsado ma haysto ilu waaye inta hooyada ilmaa laga dilayna inukeeda ku haysana waa dhibaato kale oo aniga oo niqusayso oo aad iyo aad oo noo keenayso macnaha waan fiil garee marmar wadnaday rug wiilaa la dilay markaa laygu dhaho anig waa nahaa inta baa ujeedina xaaladdayna kumaliitigayna inay isku xirimaan soomaali inay isku xirinta hal meel ka soo wada jeed aruurtayna waxba loo qaban kara biliis waa idinku codsanayaa hooyooyinka waa dhibaatadii sagnahay in
دعوة إن الله تعالى إلهي وأنه كارمي وعوي قبلي صوتي كنت بتطلع إلا هذا اللي بيشي الله بارك الله بيشي سنة جرتي وتدرس سبتين مارك أيقا نمتي الحمد لله قدرتي إلهي بأن عذي الله يرحمة فاطمة وأخذنا ما هي نوني أني دواتي نهي ستو غويو غوود كده رانيس لي ما أنت بلنتي والا كسالي وما هي وها سوو كالي سيستم كسوو كالي أنا إلك لجريدي وأشيعي أنا أو مش لقتي سكوت جبتي وأشيعي بقول مرة في ست اللي كسر جري جرب جيلان وقطع جاي لعكتي ما أدري حجيم كهري ما أدور على عاي وهاي أنا جيبات رئيسة ويل كي أنسكر ما أدري عاي أبي سن سو مالي أجرا وها مك قبانايو أنا جلا يجوا أروتي أنا هي سدوك معنا ديبات رئيسة أنا جم تشعري كمليتي كيسدي مجريش عم أقول شقي حلمير أو قصة ودجيسنا وأروتي وأقف سنا كو دمدان ديكو دي حقو دي وإلا راضي هدد كي ديليه كو جارب كو جرين وحين وحلقي قبطا هدد انتا سايسن حلية ولا دوني وحن عيسن وعروتين أمال وحن قل جينا إنا قوتا حتى أهين جهد لايو ريالة تدد ودين دي مسلوين كا أقورتي مسلوين أهل مرقصو وذي جيسدو قالا دي مني عامل كرتو بغوري ومقريج عمر موارينا كمليتي وشقية أوكي قف ما لو قدر يكون ترجمة على الأقل ما كان ملحق إن لقى سبر ولو أيوة وعدين اللي معها بيلش اللي تدري إن لقى حد الواي هو جل بكوجر إن لقى حد الواي كمليته صوفة ديستو أوه ورئيستو إن ما هن لقى حد له ولي ما نعرفين الكاوني فيسبوك مريني إنا أشكو صوت دي دت كي نما أقولي إنا أشكو دي لايك ريسيت أشكو صوت دي ووت كي ترتيس إدان ما فات صوفة نسجرتها إلهي سبحانه وتعالى وحق اللي قاودين كبغا هلكم مليت ومقريش عمل وشقينا الروفر هو يوينك على سبورت قري انت هاي ما سمعت انت ليك وكل على هاي هو يوينك ترى كل على هاي هو استرى بهاي سوبر كل على هو يوينك وانا بعد سنين انا هو سنجل مادر بان هاي اوت ملي وحي قرب استاي مجرو وحي كان ما مجرو لاكس ارورتي وحان جعل هاي لايف يعني يكون ولدا هاي marka soomaaliya isgarta wiilisheen waa ku dhamaadeen meesha hin iyo hawl adduun waxa uu joognaa waa aruurtay xantada aanu madax guriga ma leeyin aruurta sameeynaa aruurtayna dan daba gelin oo wax laga qabanin oo kumnidni caabanin oo la kicin oo jiifka laga soo toosin saana u baabiceena ogaada wiilisheena waxa uu dhameeyay ilaa hadda ma kasta gaago waxay kan u ahay iyo turantan waxan dhamaaneeyay waa waqti uma hayn wajiga ma dhamaato بليس وحيدين قوات سنايا كومنيتي قوات سنايا هو يوين قوات الله ده جال انتا يتقان عرورت اللي رادنا اللي في ستة دمانت واقع سالناي هو يدي يولو سوو وعين وانتا سوو باور قاس كشونيس لبس عصد ده سعونيس عني سد ده بقول دور رام قوتا قاب اوبر بان قاتاب هو يدي او ان هي ربت اني دغوت ولا دحاي بحبر يا في ستان كسلني ديواتو ان كسوين كل مود بوغن كر او مراي هون نغه دحتو ساي او دريشون كاركي ما ديبا نو يرب إلهي هل قبقو كومليتي هل مير هاكو إماتو فاضل آذي هذا ما سنتهي باي مالي ومقريشي أمر وينا وشاقيسان ونسي بورت قريسا وني عاوسان ما ربين هل كان ننسو استغلاك ودنبا نكينتي دانا كوكينتا هو يل بضانا وحليسا هو يو يل بضانا عاقو تهي ويلكي إيقابا ديدو ديمتاي وبيه لغا صور نحسار ميت كي 2007 مارت ونيتري مي سايكو ديمتاي إلا حد واح عدينا يمجران أو إيسو شيء I am going to go to the airport. فاضم ورنتي وحا وهذا الشيء هو يوين بدنا عد وتهي ما أنت نمحى كوخص بين حقك هذا شدا داد بدنا وحا كير الله مثلا أرنتان هذه كلية كم هاي ستو أنا جانا وقت نقنينا كمينيتي أهان كل جاني نصامسي يا هاد كهر نوحى لو جهر لبرنامج كان إني وحا تهي أيوتوب هذه هاد كوكو دعين أوف كلا تامالك على قاضي ويلا كشيء هاد كهر مشان مركا إن شاء الله تعالى هاد نوحى وجد بيا
نفته وانا قيمه ويا نديق انه قيمه هذه يعني وحربنا الى كهذا الله تعالى وبد لغوي محمد يوسف انا الشوق مانتا محمد سيدا اتقان عن هذا كور برنامج كوي ماذي ويشر معك الى هون حريستو اسوغو دليرا وحالي قد لي مقالة عن تورنتو إلى هاي ونحرستو إلى هذا المهلين لما صوتا منقف كي دي لي وضبكوا يحبت يفايلنس ويل كاسما أهن ويل أو جان كتشرو أما وحيالك لكتشرو إسكالك وحوها هاي بفورمنس وحوها عنك نظيفة أو سبورتس كتشرو أو سبورتس كعيارو ماركا أو حاسنا لهاي أو بحربي إنو نلوشي إسا دستو حاسو كتغي يو إلهي ونحر يستمرك محمد وحاوي قفك ورني مقالة ذان إلا حتى دبتشو وكيسك ويكيسة وبليستيشنك والغي قانا ديتكتفك إدتك ميشك هالله مركا محمد سؤال شيء ذو حيتاي سيح حالة كو مريسا حتى كهر نواك هذا الشيء إن شاء الله تعالى نوتاب كيسك ويكيك دانك هالله نغلا ونحر يستي ولي وحوالك مقابل سيدا و تقدرك الشيء بريسكو حيل جعلين إن هي كمنتيج مرور بي إذا ينقان أو إسلام الشقيسان اسم الشيكتان تذكر يعني الشيء إن سومالي كلي ما هو لأن يرضى رنبا وحي حي أمزين وحي ما هو سنجن أمريكا وأنا سيدرو إن وين الدعاء كيسس مرتي وحل الله هلو وسنة كان كوار كي ولا الحري بايو حتى يشوف دون تواصل إن ما شاء الله كيس كذي ولا شيء وح يعني ولا شيء دلوا الله سهلي وتبقى الله حكمي إن أمريكا حباين وحي أنا دبك شيء إن أمريكا دي مال البابا تحسب الكلمات وكلت إنه مشى ومشى خلاص وقاعدين حلم لها مروا إن لتقالما وملبا ساد عدكا ملبا وكيكسين كرتين وكارسيسي إن بوليس كوية يغانان فاكت بلبا معا ساقالي توم كبشا هذا ويكند يسوق لسانا وحام وعا the day before مركا سيام أنسر حما هنو ما فيرننا een marka horta run ahaantii soo dhaqtarka sheegay abaay horta waxa la hadaa dir een wiilka gangster kumjirin waxa baranay xasbu laha waxa it's all true bal allah yaqna because what we don't know ilmahan waxay leeyihiin double life كان أصله هذا هي حكومة كنا يا جماعة كأصله هذا هي حزب لي هي ودكنا هي they have some sort of secret life that we don't know about and مركا والد كنا سكر دعيان بالكي هو هذا and هو هذا جماعة بالكي هو شخصه covered the wish list and no I mean at the end of the day what that marakti musula in fact waxaan qaba wixii qofka u qoran waayo laakiin dadal ma loo baahay dadal kana kuma ka walid kaliya in arurti saaran way an masuuliyadno also waxa saaran tahay saajid ka noqoto community ga noqoto in an community ga inaan ka waa khald kasoo waxaan u qabsanay community waxa ka masuulino marka aad baan wax ma ay gabadh u la sheegay garab fadhisa waxaad ay martay maxamed u xarmayna ku idiyo meelaha ugu horeysay aan wacday markii geerida ka soo gashay meesha ugu horeysay wacda ku caawin xaqay ahay wacatan as marka help no actually I didn't call nobody I just was preparing myself to take care of everything on my own I didn't know this is the first time I experienced this thing so I was just trying
how I'm going to put together and very lucky and everything. So, but I got a phone call. That's how the system works. Victim services, something like that. So what they do is they're going to call you, they will help you to set up fund and funeral and all that. But to be honest with you, they gave me an application to fill out some lack of fund or hello, or maybe McDowell and Lotto. But I didn't even bother. It's a long form. Yeah. It's a long form, but as a matter of fact, I didn't even bother filling out. Because the minute that people that don't understand, the minute you fill out that information, the minute that you submit that information and get a $10,000, basically, you give up your case. So, but that's technicality. Victim services, meaning because they're going to check you off as victim services did their job. That's the job. What I'm saying is that basically once you go after that money, that money was not matter to me. What mattered to me is that having how my son had died, who killed. In fact, he was certainly wicked in Talon instead. Like, I'll have some sort of, peace of mind, So, I know, but I never bothered. In my opinion, Suban, you have to understand. Of course, we have to go to the room. So, It's my choice. And I kind of has got a day. The minute and lag with these two, the minute and lag that's got to, maybe in Islam, okay, that's it. It's just, I know has got a day with it. It doesn't work like that. But who am I basically? محمد وقوسو نقنينا هدو حربينا اوريتشي سوبن عبدالله سوبن هدايت هو انا شفت مركع عسكرتي مادين حقان وحياله بدن كهلين برشدنا وعلى صعدتها وحيالها كميونيتي كصعده وحربينا كويديو قفك هدو واردك اوغاده انو عنق يسوي كوتشيرو اما دروغه هدو استعماله اما كرايم انو كوتشيرو برشدنا رونتو مسو شيغان هويوين كما ايغا بين نفسو دو شيغي مسددك كالي بين شيغيان waaridka sidee waragtaa walaahi horta hadii run la isku sheegay maanta meeshaan fadhileen run wax ma leeyso waa dhib badan tahay in la sheego laakiin markaa sheegsid xalaal hela ciyaalka sidoo walaalkay sheegay run waaye laba life ay ku jiraan ciyaalka lix maaha annaga laba life ku jirno caawa meeshaan wada fadhisiin waa fadhisiin gudahan wax kale idinkaga jiro marka ciyaalka anaga dhalan ina bel sheegma ani horta waxaan qabaa bulshadeen waxay u baahan tahay upgrade inay u baahan tahay sheeke yaraa idin sheegay iga raalaada markaan roman joogi jiray soomaadana soo mari jirtay dadku turjumaanaya ka mid aheen waxaan dhihi jiray aniga consen wiil badan iyo gabdho badan waa turjumayn asxaan u sameynayna haddana waxaan dhihi jiray aqa soomaalida kanada amerika maan ka joojinno marka haddaa u turjumin ma aadayin mugta kase maxaa u diiday suuban yaaqa kanada iyo amerika filiyaasha xataa ma ku badno waxa yaallo ma fahansanina dadka waa dhumayeen 1985 asaas dhahay they need orientation anay dadkan america markay tagaan albaabka furmaayo miraayada imaanaayo waxaas duce umalaya markaa horta waxay soo leedahay ilaahay albaabada ku furo albaabkii iska furma automatico abarta ii duceysa no albaabka iska furiya maal gaal islaam u furiya marka taas waa intaa idin sheegay wiilka sidoo sheegay waaye dad waxaa arkay dhintay aniga soomaali dhimato waa maqasheeno caad u dhimatay oo markii la fiiriyay dowladda abtoosii ku samaysay overdose ku dhintay laga filanayay oo dhalinyaro idinka drug overdose ku dhintay dadaan laga filanayn xijaab wato hadday haween tahay wiil hadoo yeesa facoo labisan laakiin daraagiskiisa cab weyn hooyada ma ogo aabbaha ma ogo annaga maxaa iska dhacsina marka wiilkay albert waxay noqotay wiilka xiran iyo kan saaqidke gabarta wareersan albert ay jirtaa
حبسك بجرد لك قار وي شقيستان صبن يا قار وي شقيستان شقي ميا قار جرا جرو لكن قار وحجر جرين او لوو دغي سولوشن هويد حنا ويركا بريا كوور ويركا يغو بخي البرتو هذا خبرت مركه مركه ويركدي او مقلو ان ايده عذردار وسميس يوتيك راح برنا وحلي خبرتي ابو خال سحالكاده اما جامعه دغو اما ساكن هويدي بين والفتي ها بنت ولو الفي بنت لو الفي اسق وحي قلتها ديفنسيف وكو فايدايا كيس كيسو سي هاغاغاي بنت وغاده هدا هل مال بلاودت مي استاغيس بركه شيداك كو بو فيناي مركان كل وحو شيلها حدو حدو قف dhalinyara xaga naga fiirsaniya dhalinyarta maanta mana la joogan runtii i think absi ay ku jirtay door jeerna waa u yeernay ya waxa rabeena ku weydi haddu qof ku jiro badaas baab allah akbar baab tooba maftuuh ilaahay wuu noofur baab tooba maxaa is oran lahayd qofkaas muxuu sameyn kara ama haddu gaan ku jira ama haddu su ku jirin haddu daroogo isticmaalo haddu xabada ku jiray game gas muxuu sameyn kara qofkaas qofka kuu horta naga galay allah wuu naxariisto jidka waxa waa one way wa ما لقى بحر هدا كبح الفيري وين وياك بحكرتها you have to leave the place إسلام كان واقبا ماشى أكو قريب أنتي وين أكترتها سو مال مكلا جورتا مرك مكلا جورن عذر كنا قاس كدارنا أتبع أنت جراج جراني ويلا كبح هرجيس ودقي عرور وطلي عرور تيو دمعين وسponsor تسون نقي يا شيء هبيك ويربارك سود دقي يا شيء ويرك وياك مو بري والدلي ما نما الحمد لله ما يقدر ما الحمد لله إلهي تذكره وبد بهذه لكن ويلو حد الشيء وبحي هرجس ودقي عرورة وطلي دمع وحوك قالي إنه عروتي سبونسرت إلقا كنسل حبيك أربارك سود دقي واجا مو بريميرك ولا تدري الله رياك أسكرتها أك ساحبي إيش أك كو كتك يا أك إنا كب حد المرة مش الله رواه إنا كسبرنا ماشي الله كسبروا وطن كان ضدك جعل ووالدك عرورة مرة بعنا يقول عنقا وكحيل هاي أنا عنقي قداوضو وهر حمر وصوتكو وأنا صانقو عنقي مقرنا الله روح إيشي كتير فملك بوري أو صانقو هاي إيشي كا مجرو كتك تاس قولي اللي قلت لي أي دقين أي عبد واتنا محمد هاي ويل كي قولي اللي قلت لي أي دقين تاش ينبا موف أوكي سوبن سوبن سؤالك وهاي أهدا دربتين أكورتين عنق وين أو تينيجر ودنك كسو كوريسي عنق هدو كتيدو ويلادو كما راعي cunugga wuxuu ku diidan ku sheegay shukri hooyo adiga hadda arur rabta haa cunuggaad hadoo ba diidi kara amarkaaga is not your child anymore ma cunugaad nabi muusa nabi nuux cunugiis ma ka tagino idanka maxaanahay we have to leave cunugga xul hadii kale ma kala ka kariba wa kuma santa suban waxa rabaa hadal shuriji waxa rabaa inaan wareejiyo hadda anaga waqti nagu socdo arinta ka hadlayn waxa ay arin xasaasi ah waxa ay waxyaalo badan laga daqado 2016 February 3rd wiil waxa lagu dilay East West Mall lagu dilay wiil ilaha wana xaristo saad haddana sanad baa kasoo wareegay iyo maalmo it was February 3rd 2016 2 years Oh yes, 2016. Waa 18 waran. Waqtigu iska carari aan la socon. Marka anagu ka hadlayna arin laga danqado xasaasi ah, wax farxad ah rabaa inaan la qaybsado maanta. Maama waxaan la joogto oo saaka maxkamad lahayd. Oo waxaa loo sheegay case-ki not only is it solved, waal xiray dadki will get the delay. Courti maanta saarnayd. Marka without further ado, waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Maama Ayaan Cali Abdo. Thank you. Thank you so much. Assalamu alaikum. Thank you. I'm going to West Mall. Okay. I'm going to West Mall. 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 I don't feel like Marakte. Si shaqay wallahi raali ahada marka caruurteeda wiilkii yar laba wiilan leeyahay ilaaha laha wiilkayga waxa iga dilay saddex wiil Bashir Qoolay Shir Qool waayo shaqo ku maqnaa dumashigiisu la shaqeynayo construction ku shaqeynayo waxay dhahayn wiil Samir la dhahaa waxa la dhahay Soobad Saaciid waayuu dhahay
tumaashigiisa wuxuu kusoo dejiyey Shoppers World meeshuu ka shaqaynayay ka soo qaaday between suu baska usoo raaca 26ka Westmore uu keeno wiilkii wuxuu dhahana ku imaanaya Uber soo qaadanaya because wuxuu u malaynayaa inuu paycheck heesta maanta saacid he don't get paycheck for Wednesday he's getting paycheck Thursday so ayaku wuxuu haysteen inuu maanta lacag soo qaadanayo lacagtu soo qaatay in daroogo lagu gato whatever bas waa la soo waday Uber la soo saaray labadii wiil oo kala Brampton ka imaadeen waxay ku balamiyeen Westmore in la isku yimaado kanna Uber lagu soo qaado ayakana gaarigooda ee Westmore ku sugan meesha it was set up but his lawyer wuxuu dhahay appointment ay ku lahayeen that's what I left to talk about it the sentence time so marka meesha lagu balamiyay ninkan guriga la keenay Uber ki boorsada uu dhigtay alaabti darkii min daa iska bedelay I don't know ilaah baa og aniga waa wacay intuu san shaqada ka soo bixin 3 times oo hooyo I love you hooyo I love you asani aadaas ku jecleen ilaahay ka jeclaaday waa la watay wiilkii meesha lagu murmurmay waxa la dhahay lacag soo bixi aniga waxaas dhan ma ogeyn laakiin maxkamada maanta ay bilaabatay after waxa lagu tusayaa say wax u dhaceen sida loo dilay everything only autopsy ka arkin inta kale waa tagnaa aniga qalbada ay wada qorantahay kulli bas waa la geeyay CIBC bank iyo Scotia bank la geeyay wiilkayga aqli buu lahaa maasha Allah arurteedana waa la sheekaystaa saaxiibaan la ahay wax walba waa isku sheegnaa waxaan baray aniga always markuu ciyaal la socdo inuu jeebkiisa lacag ku qaadanin Allah yarahmaan raaxmin bankiga la geeyay saddex ayko ah bankigu taga waa lagu tusayaa meeshu lacag soo bixin lahaa $20 soo bixiyay uu raacay 17 years old waa laakiin nin weyn oo ka maasha Allah uu korsanaa waala la dagaalay wiilka saaxiibkiis ah oo Uberka ku soo qaaday his best friend way boo isla soo koreen ma aha ina annaka Soomaali waanahay laakiin dad kale ajnabiyan la kornay ilmeena la koreen la dhaqmeen like walaalo kale leh wiilkayga kale waa Samir uu la soo koray ceeshu la soo cunay ma jecleen saaxiibkiis in la dilo laakiin way noqotay qadarkaana dhacay waa la qabtay meesha la tagay waa la murmay markii la murmay wuxuu dhahay ma haysta lacag $20 haysta adiga waa la kaarkii $20 meesha ku dhacay waa la dagaalamay xoogiisi iyo tabartiisa maasha Allah uu iska celiyay laakiin wuxuu iska celin karin dad mindi ku haysto ama silka ku haysto oo cidla kugu helay iska celin kartid mindidii ku dhacday wiilka Ilaahay sidoo ku dhintay aniga waxaan jiray Western Lawrence marka qasayra aan kaga sheekeynaa I don't want in aan time kan idin ku dheereeyo maadaama aan la qaybsanayo farxadeeda Ilaahay wuxuu tusay wiilkayga uu dhimanayo hooyo kasto ilmaheeda hooyo fiican hooyo xun hooyo kasto hooyo waay jirka hooyada waa la dareensinayaa 2 years ago soo wareegtay I feel still inuu hadda iga dhinta umalayaa wiilkan caaw markuu bariyo kale la dilayo 6 o'clock markay ahayd aniga naf iguma jirin jirkayga inta dambe dhan meeday ahayd odagayga waxaan dhahay maxamed tabcana ah aniga cawada caadi ma ihi ma istaagi kari xitaa waa inaan darbiga qabsadaa da istaagay markaas wuxuu dhahay waa fiican tahay caadi waaye maybe sheekada naageeda qabtay iska relax garee shiba iskaga dhahay because you don't listen to me waa iska aamusay cunugayga iga dhintaa soo baxay meeshu marmarankaas waxaan dhahay hooyo maanta waxa tahay aad u cadahay maxaa sameysan dad jinni waxa jirto hooyada ilmaheeda qaar isii qaanana jiro afjinni waan kula hadlaa waxa caawada wixii ismarmarinay ma soo marmaris markaas wuxuu dhahay hooyo ama tiim arab tiim ah waa kaftanay markaan kaftanay waxaan dhahay hooyo jikadu waa ka dheeratay meter housekeeping u sheega waa jikada in la jibiyo waay barina uu dhiman doonaa wiilkaya caawada waa waxaan wada hadleen odagayga warkii uu iga maqli waayay wiilkii wuu dheeraday karo fuula uu soo noqdo hooyo sariirta aga jabto u dhahay waa baxa sariirta waa ku soo gadaa bariya dhahay mid kale tan banaanka soo dhig bal fiiriya historic si uu wada socdaan waa la dhigay waa baxay gabar dariskayga cidii taqaanaa taqaana madiina la dhahay jeen ay nagu soo gurtay Westmore la dhigantay aan u tagay madiino ay waxaan dhahay maanta caadimi ahi ewel markay dadkayga wax ku dhacayaan isha ay boodboodi jirtay laakiin maanta gurigayga lagu jiraayaan dhahay it come out aniga iga timid taas gurigayga lagu jiraayaan dhahay cawada maana dhimanayo ma ninkayga dhimanayo ma ilmahayga dhimanayaan it's not something out I can hear it maxaa lay tusay marka in ilmahayga uu dhimanayo ama qofna kamid uu baxayo subaxii waa soo kacay
waa macsalaameeyey 5 o'clock uu shaqada aadaa, keligiisaa baxay. Oday dariskeenu carabaa right siiyey ilaa iyo shopris wall. Sidii uu ku tagay, shaqadii uu tagay, taleefoonkani isaga waa isku celcelinaynaa maanta dhan. Annaga waxaan rabaa 3 o'clock inaan aado West Lawrence in furniture gado inaan sariir kale uga carbuuno. Gabar saaxiibtay raacday meeshii aaday, shaqa shaqadiis u joogay, taleefoon aan isku soo dirnay, I love you isnaanay, waa kala tagnay. Aniga West Lawrence jooga galabkeer bii waa cabi waayay gabadhii la socotay. ilaa wiilkayga lagu haystaa West Mall oo la dilayaa. Haddaan ogahay West Lawrence ma aadi lahaa. Tale iskuma kaa sheegayso. Marka annaga wixii nagu dhacaayo waa wax Ilaahay qoray. aniga maantaas kadib waxay ii imaadeen victim service ay imaadeen caagan ahaa soomaali weyn oo dhanna way ii timid waxaan ogaa ma jirin victim service way ku imaadanayaan we help you we did this to you kanaan kuu qabanaynaa kanaan kuu qabanaynaa kanaan kuu qabanaynaa waraaqay ii keenay sida walaalkii sheegaayo 10,000 meel ah 25,000 meel ah 25,000 kaas waxaa lagu siinayaa markaad waalan tahay I'm not crazy dad baa hadda aniga ii maleeya ayaan ah idinla hadlaayo inaan ahay hooyo waalan hooyo waxaan ahay u soo jeesatay inay horta ayada wax qabsato gabar yaroo ilmaheeda ka dhintay oo cadkeeduna goosataan ahay thanks god anaa isku faraxsan laakiin hadda waxaan u soo jeedaa hooyo weligay dadku caawin jiray hadda laakiin waxaan u soo jeedaa soomaali inaan caawiyo hooyo soomaaliyeed inaan wuxuu qabtaan jeclahay oo maadsantahay ayaan aada aad ugu farsantay guulayso oo ku soo noqonay madalaanka haddana waxaan rabaa inaan u gudbiyo Dr. Maxamed Qaasim Dr. waxaan rabaa inaad iga warintid Somali Task Force waxa u sameyn doontiin dadka shaqo badan ay sugayso ma aha shaqo sahlan horta xanuunkan waaridka meel kastuu taagay waxaa isweydiin leh waxaad weydiin ka hadlaysa booliiska inay lahaayeen communitygan lama rabo inay la shaqeeyaan all history-ga markaa baartid communities-ka wax laga qabta blaming the victims and the families waxa uma shaqeyso markay leeyihiinna lama shaqeysaan ama wax ma samayn karno project traveler markii guryaha galaaya albaabada ay jibiyeen ma annaga naqla tashteen booliisku waxay qaban resources intelligence all the resources qaba markay rabaa inay wax sameeyaan community kuma xirna tan labaad magaalada Toronto soo ma maqal hadda nin inuu dilay shan nin ha maxaa ka dambeeyay inuu meyerka yiri waxaan rabaa in la shiro community-ga church street ku yaalla soo ma immediately meeqa soomaaliya la dilay ma maqasheen meyer leh soomaalidan qaabilaya Because as a community, we have to get our act together. Anaga la raba ina arintan u soo jeesan. Qofna kuma soo wacayo, meyerna kuma soo wacayo. Issue-gan waa issue anaga iskale. Nobody's going to fix it. We have to fix it. Meyerku wuu noo imaanaya marka anaga isku duubanne one message ahaysan. Now, maanta dhan waa isku calaacali karnaa waa ooyin karnaa the end waxa weeyaan what is the action plan xal maxaa annaga task force waxaan ka shaqeynaynaa an action plan action plan waa idiin sheegayna wax qarsoon ma aha xaafad walba inaan tagno aan xaafad walba dadka degan inaan la hadalno message-ka aan iraahno manala socotaan are you on board arrintan inaan ku midowno one message aan la tagno There is a history communities wax ka qabtay. Haddaad meel u safraysid, qofkii meesha kaaga horreeya u tagaysaa. Waa soo baarnay, waa soo ogaanay, we know how to fix this. It's complex, but it's fixable. Example ay ii sheegaya. Action plan waxa weeyaan, annagoo dhan inaan isku dubnaano, dawladda markaas aan soo wacno, meyerka, iyo inta politicians-ka interested ku ah, inaan u sheegno that we are ready to partner with the law enforcement. Dr. Qasim, waxyaalo badan oo la soo sameeyay hadda kor mi jiraan. Arintana 100 jeer laga hadlay. Ma isleedahay mool laga sii hadlo wixii weba sii badanayaan. Hadal ma loo baahdo. Soo hadal lama baahdo. What we are planning waxa weeyaan inaan qabanno meeting weyn ee community-ga dhan timaado
message keenana diyaar u yahay hadda inta dadka nagala soo qayb qaatay intaasi in saddex jabaarkooda maanta laga xasumay meesha qaarkood u waday waayeen marka kalsooni daraa jirto oo dadka anaga marka hore isku soo duubnaano isku xirnaano soo maahan maamada waxay ka dhawaajisay one community center boqolaalaa jiro marka soomaalida ma waxay leeyihiin labaatan cod mise hal cod anaga waxaan ka soo qabanayaa dadka arrintan xaliyay community xataa ma dhisi waxa ay sameeyeen waxa weeyaan meeshan waxaa loo baahan yahay task force oo ah ka kooban community uu ka mid yahay law enforcement services wada jira oo xaafad walba nadiifiya ishuga maxaa weeye maanta waa February 13 soo far intaas caruuraa dhimatay su-aashana horta alla waxa waaye yes aan wax inaan ka qabanno inta soo harta soo maa caruurta waxaa jira dhallinyaro hubaysan shaqada noo taalla waxa inaan dhallinyaradaas la hadalno inay hubka iska dhigaan this is the issue annagaa la hadlayna task forcekaa aad iyo aad aa mahadsantahay dr qaasim annagoo hadda we respecting waqtiga waxaa rabinaa in furo horumarka tv platform annaga waxaa go-aan ku gaarnay inaa waxaan ilaa xal laga gaaro inaan ustaagnaano mana ka daalayno hadda waxaa rabaa inaan bulshada u wareejiyo oo dadkii qofkii su-aalo qabo please my co-host my beautiful co-host deeqa nuur she's gonna navigate insha allahu tacaala dadkii qofkii su-aalo qabo bulshada